السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدومي ومعسان تهي سيدو كلا ومناها صاحبي حلوانا ذا إيغنا سيدو كلا دبعنا قدومي صوتي ياري يوزارة دانا ويكون محسينيين شرعية دان إيو أخرين تلوادين ومرو لمانت لقد دوضو وشريعة مهمة ودنك سيدو الشيغين بدن وحان لقوا صاحبي ذي قهري قدوبة قار إيغان لقوا أحرى لكن إيرو inaan ku darsado kulli hanti dhowr iyo waxba la ilaalinayo markii la Soomaali waxaan ognahay musuq meeshan ka joogno iyo adduunyada report kasto sanad walba soo bax dadka Soomaaliyeed hadii la tuug ba tahay shakhsiyan aad u dhaada tuug iyo uu dhibsanaya laakiin ummada oo dhan oo Soomaali ah muslimna oo 20 milyan ka badan ah sanad walba report ka soo bax wuxuu leeyahay adduunyada dadku ugu tuugsan waa Soomaali haddana wax dhibaato naguma hayso oo hawshan waa iska sii wadana waxaan arkaynaa arintaas inay ceeb weyn ku tahay bulsho muslimno oo Soomaali ah oo in badan wax badan wadaagto marka waxaan ka codsan lahaa sharciyada sida meeshan loo soo mariyo waqti baa la geliya laakiin waxaan codsanaynaa dhaqangelinta aad muhiim u ah marka iyadana waxaan codsanaynaa markii meeshan la mariyo inay noqoto wax wadankana lagu dhaqa la sii shaqayn doona waxaan rabaa qodobka lixaad farqadiisa shanaad waxay leedahay xafiiska anti dhowrka jamhuuriyadda federaalka wuxuu baarayaa dhammaan hay'adaha iyo shirkadaha dowladaha ay leedahay warbixintiisana u gudbinaya labada gole marka waxaan kulli waxaan ognahay habraacyada iyo nidaamyada lagu bixiyo qandaraasyada wadankan laga bixiyo waxaan ognahay in sheegadi sida saaxiibtinimada iyo qaraabanimada ay ku baxaan hanti dhowrka sharciyan markii la mariyo sanadkii ugu horeeyay waxaan ka sugeynaa ay tahay meelo badan oo faray ku gudantaa jira oo nidaamyada lagu bixiyo qandaraasyada ay ka mid tahay dhulalka dawladda la bixiyay oo shirkada private amse company ku ajnabi la siiyay nidaamyada lagu siiyay iyo xisaabtanka lagu sameeyay aad u liidato taban hadii sida saxda loo marana wadankana faa'iido ah anshur badan ay ku haroon lahayd marka arintaas waxaan rabaa in ay xisaabtan fiican ay ka sameeyaan sidoo kale isla qodobkaas farqadiisa sideedaad xafiiska hanti dhowraha wuxuu xaqiijinayaa in lacagaha federaalka la siiyay dowlad goboleedyada xubnaha ka federaalka la isticmaalay sidii loogu talagalay arintaas iyadana waxaan ka qabaa comment ahaan ka bixinayaa lacagaha dowlad goboleedyada loogu deeqo dhowr nooc bay ku yimaadaan qaar waa deeq oo wadanka oo dhan loo qaybsada qaarna waa miisaaniyad oo mararka qaar waa laga kabaa arintaas isla xisaabtan fiican lagama sameeyo lagamana dabagalo dowlad goboleedyaduna si sax ah uma isticmaalaan hadday qaar isticmaalaan ay jirtana qaar aydan si sax ah u isticmaalaynin marka arinkaas waxaan aad ugu hoojinayaa in la dabagalo lana xaqiijiyo hay'adaha caalamiga iyaga naftooda EU iyo ku bixinaya oo budget support states ka siinaya waa in la xaqiijiyo lacagtaas nooc loo isticmaalo xisaab celin laga soo sameeyo waxaad moodaa lacag badan la bixiyaa dowlad goboleedyadu xil dhawaanadooda mushaar ma qaataan wasiiradooda ma qaataan shaqaalaha yar oo jooga waxaa bixiya World Bank mushaar ka bixiya haddana lacagahaas meel ay ku baxaan ma laha waxaa la og yahay odayaasha madaxda ka ah dowlad goboleedyadaas qaar ka mid ah inay guri waaweyn oo qasri ah ka dhisteen dowladaha deriska nala ah iyo ilaa Turkiga meelo kale dhawaan naqaana shakhsiyaadkaas maalma intaan loo dhiibin ka hor waxay ahaayeen marka waxaa la rabaa wadankan iyo bulshadan wixii loogu talagalay in lagu kaalmeeyo wax loogu taro waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo developmentskooda in guriyo lagu dhisto oo la isaga dalxiis wax suurtagal maaha arintaas waxaan ka rabnaa sanad kadib markii hanti dhowr sharcigan la marsiiyo inay report sax ay ka soo sameeyaan iyadana ii sheegay la xaqiijiyay waayo waa mas'uuliyadna saaran laysna weydiin doono dhammaanteena u baahan inaan isweydiino qodobka sideedaad farqadiisa koowaad hanti dhowraha xafiiska hanti dhowraha guud dowladda federaalka wuxuu go'aansan karaa ama baarlamaanku codsan karaa inuu sameeyo baaritaano gaar ah meeshaas waxa ka muuqata baarlamaanka inuu codsan karo hay'adaha gaar in baaritaan lagu sameeyo
لكن قدر كل حسن كوعدين بارلمان كودن ما ولا عطسنا عي مسح خبنا أي من أو عطسن كراجل سد ده حراسات كنا نو قرنا وحنا أي سو جدين كنا موشنا ده إيه واحد كبدل ده وحن عطسنا إن لقوا موجود ترى ده حلمان أو عطسن كرت إن هيئة أما هيئة ده كم إذا دولة إن باركان لقوا سمعي مركب قدر كاسو عربة جدي كان كعطسنا يا إن يكون موجيان ده بارلمان كودن ده مسوي جدين كرو لكن وإن فرصة الله سياح اللي وانا ذا إن يكعد سنكران عندي دورها حفيسية قار إيوه يدها قار هدي لوبا هذا إن يك إن يكعد سنكران مرك ترى عيمان ولا دي ترى إنت اللي وانا عد سنكر قطب كاسين لقو صدره وعن كلون ربا سو دم بينتي إسلا عطب كاللحاد قضب كالسدون الكوات فرقدي سلوات إذن أقول لي حفيزك أنت دوره قود دولة الفدرال كوحة وحقيقين أيها سند والبا إن بارد إسلاف سنكو سمايو إسلا إسلا وحا يكامي تهدية دا يعني كهالله يوصون وغطي وآه مشاريع دا إيو قضب كالسدون الكوات وفرقدي سسدحاد حفيزك أنت دورها جود وحسيده كالحقيقين إن سند ولا ببارس أنت دور لقصة ما يضمن بيعها تبرعاتك يديمها عالمي جا إلا سيو دولة حبنا كا دولة فدرال كا مركز الأرنتا سواي يدنا وحرنا إن أدو حقيقي أو إسلتي هذا يعني كهالله سيدو كلامير وحجر تجود جاي سو بدلين حفيزك أنت دورها جود إلا يروح ينقون إسا عاصمة الجمهورية دم إن لقديهم جود جوا حيكو بدلين مقدسه هنا إسبيسيفيكا لكديكان دولة جد ما مقدسه عاصمة ده هنا نقطة ميل لقوس أو ميل أيكو قرن تايم أجر سلامي بدل كرا ميل كلام نقطة كرا وليد أهرين تصدق بدن عقبين أنا نقولي إذا عاصمة ده هل مجال أنا نسي أهان عاصمة دولة وريجين كرا طبعا كيس سنة ولا واتن كيس سنة لا بيه كرا مجال الله أستيل ده عاصمة تاسع نقطة كرا لكن جود جوا إيجا واحد إسبيسيفيكا لقوس أو قرن أيدهن مقدسه مركز دستور حتى نحن حلوان صاحب كي دستور كود دستور كدبو يجلس على كسرع دبو يجلس على كسرع تو على بدل كرا مركز أنا قاعد زوج جيدين إن عاصمة ده أنا يوريك نقطة ستة هرمر نقول نقطة مقالة يمكن أي كود اسمان وضن كنا فايدة بدن أي غفر ده أدب ما سنتين وحنك اللقب مش قلادات قرالك يو حياة بدن وقال بدن أجري قول دجارين تحسين أجري بصحان السلام عليكم ورحمة الله حليوان عبد الله عرب